duurnimadii maanta qarax aad u xoogan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka maqaayadda geeldoox oo ku taala halka loo yaqaan hooyooyinka ee magaalada muqdisho qaraxan ayaa la tilmaamay in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa nooca gaariga ayaa lagu sheegay inuu ahaa saaruf waxaa la tilmaamay in qarax xoogiisa uu saameeyay mashaajida goobta ku yaalla iyo sidoo kale mootooyin goobta marayay waxaa la arkayaa ilaa dhowr mooto bajaaj oo yaalla goobta qaraxa uu ka dhacay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka soomaaliya ayaa goobta soo buux dhaafiyey kuwaasi oo xiray dhammaanba waddooyinka soo gala halka qaraxa uu ka dhacay waxaa goobta ku sugan ciidamadaasi aad u jeedaan iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdeg ah ee ambalaasta kuwaasi oo lagu daabulay ama lagu daabulayo dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay qaraxii duurnimadii maanta halkan ka dhacay ilaa haatan lama xadidi karo lama qiyaasi karo tirada rasmiga ah ee ku dhimatay qaraxii halkan ka dhacay balse laamaha amniga dowladda ayaa laga warsugayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo saaraan nambarka dadka halkan ku dhintay xaalka waa sidaad u jeedaan oo aad arkaysaan qaraxa dugta qaraxana waxaa laga maqlay inta badan magaalada muqdisho ee caasimadda waddanka soomaaliya waddadan waxa ay ku taallaa ama ay ku dhinac taallaa waddada sida tooska u gasho madaxtooyada qaranka halkanna xilliyada qaar mootooyinka waxay ku galaan jaam sidoo kale xilliga qaraxa u dhacayay maqaayadda geeldoox waxay ahayd xilli qada ah oo dad aad u fara badan ay ku sugnaayeen lama oga khasaaraha rasmiga oo ilaa haatan qaraxii maanta ka dhashay wixii warar ee ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa haddii allah wadale uraali ka noqdo zikriya axmed muuse t v-ga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah